أنا دقمدة وحي إيجرتا لبعتن تلعب إيجرتا هل قرمدنا أنا كهلين قرمدي درسكي دلنياردي حافظة أنا وحن بحنا عنشور عنشورت أو حن أب حنا إن هنتدي إنكوا بتبعد ما مدقم وحكي صعد مو بأركن بني خسارة هس وحن كل هاي الدكان كان أو تطبيق تون سنة إيه فرنا أو عن عاب هل هنتيا أو ينص دولار يس إيه بتبعد حتى بوجي دنت يجو قرنة وأن رسالة حتى إيسن إيه بتبعد وحن كسرنا هاي سوق عل درة دقم هذا دركين لي قبل كبنادر حالا سوقني وحكي كعيد دب أذ حوجن كاسر دليا قصارة بربر هنتيا ذا ganacsatada suuqan ayaa ino sheegtay in aysan helin wax gurmad ah oo maamulka gobolka Banaadir ka socda dabkan oo saacado badan qaatay ayaa shacabka degmada Dharkiinlay isku howleen sidii ay u dami lahaayeen balse waxay sheegeen in kooxaha dabdamiska ay ka soo daaheen mar oo dabka dami ka dibna ay imaadeen kooxaha dabdamiska degmada Dharkiinlay waxay ka mid tahay degmooyinka gobolka Banaadir ugu waaweyn waxayna shacabka ku dhaqan ay sheegeen in aysan lahayn wax dabdamis ah waliba shacabka ayagoo ah kuwa canshuur bixiyaal ah waa kuwan qaar ka mid ah oo ka hadlay qasaaraha dabka uu geystay faahfaahina ka bixiyay in saa u jeedin in waxaan lahaa carwadan oo 17 sano xaafadan iga furnay in xalay abaar markii ay tahay in 4tii habeenimo ayaa dab wuxuu kacay saa u jeedin dukaamkan eeryadan ku yaal xaafada Ceedheer ee degmada Dharkeelay dabkaas oo geystay qasaar aad u weyn oo hantiyad qasaarahaas waxaan ku leeyahay dukaankan oo 17 sano ii furnaa oo aan caab hal hantiya oo yunus dollar uu iga badbaadin xitaa boogi deynta iigu qornayd oo aan raasan lahayn xitaa aysan ii badbaadin dabka xaal markuu kacay waxaan weynay caawinaad gurma degdega oo dhanka dawladda Soomaaliya waxaan codsanay gurmad waxaa isla markii gurmadkii kasoo jawaabay shirkadda baaxadda weyn Hormuud oo kasoo dhaqaaqday warshadaha waxaa dareemi kartaa warshadaha ilaa iyo degmada Dharkeelay inta ay isku jirto oo masaafo oo kilometir ah maadaama degmada Dharkeelay ay tahay degmo fac weyn oo soo jireen oo 16ka degmo ama 18ka degmo ee gobolka Banaadir ay ka mid tahay degmada ugu baaxadda weyn oo aanan caawada hal dabdamis oolin waa nasiib darro dawladda waxaan ka codsanaynaa oo mar labaad ka codsanaynaa mar saddexaad ka codsanaynaa annaga waxaan bixinaa canshuur canshuurta waxaan u bixinaa inay hantideenu ku badbaado canshuurta waxaan u bixinaa in maalkeena iyo hantideena iyo nafteena iyo maalkeenaba lagu ilaaliyo uma bixinaa in hantideena caaba iyadoo degmada ani degmada waxay ii jirtaa 20 tilaabe ii jirtaa hal gurmadna aan ka helin ilaa inaan ka helo gurmad ma ahan gobolka maxaa lahayd shirkadda weyn oo Hormuud marka waxaan codsanayaa oo dawladda aan ku codsanayna annaga waa hanti beelna horta hantideena bedel qeyr qaba Allah na siiyo kaligay ma hanti beelin dad badan oo ganacsi agteeda ku heysta hantidooda aad u beeshay inkastoo hantida meesha aadka ay ugu burburtay aan u badanahay aniga kula hadlaya oo 17 sano waa kasee 17 sano dukaan furnaa ee lagu ganacsanaayo ee maacuunta ale ee dhartaale baaxadda iyo lacagta hantiyad ee meeshaas taal waa dareemi kartaa maantana waxaan ka hayo ilaahay uma malahan nus dollarkii ii maqanay xitaa qaab aan u raadsada malahan marka waxaan codsanaynaa in dawladda ay il gaar ah ay ku hayso suuqyada canshuurta faydhoor aan laga qaadaa canshuur aan laga qaadaa shati aan laga qaadaa haddana hantideeni marka ay gubanayso badbaado ma helno marka waxaan codsanaynaa in aan seen bir aan badbaado aan ku helno canshuurta dabku wuxuu ka kacay koronto sida la sheegay annaga maqaale nagu ahayd laakiin waxaan soo istaagay dukaankaygii oo dab si baaxad leh u ahaayo oo gubanaya degmada caawin gobolkay taalaha lagu leeyahay dabdamiska gobolku yaala gobolka inta masaafo inta la egay soo soconay meesha gubanaysan waa degmada Dharkeen leh Ceedheer waa gobolka Banaadirna waa taqaaniin meesha ay ku taalo waa degmadii Cabdicasiis madhowo oo wax masaafo dheer u jirta marka waxaa codsanaynaa in degmada loola soo dhaweeyo maadaama eeriyada meel walba uu suuq uu ku yaala meel walba hanti ay taalo meel walba koronto ay taalo xaafadii kulli koronto ay ku wada jiraan si aan u helno dabdamis markay arrintan oo kale ay dhacdo gurmad aan ahayn malahan dhalinyarta xaafada waxaana soo gurmadeen dhalinyarta xaafada waxa way dabka nala damiyeen maamulka degmadiina oo Dharkiinlay ayaa ka tirsan tiin ma aragtay maamul degmo wax ka socda ma arkin baaniga maamul degmo wax ka socda ma arkin baaniga sidaa ku dhacday degmada Dharkiinlay ayadoo aad degmo weyn shacabkiisana canshuur bixiyaal ay yihiin inaad dabdamis ka weydaan dabdamis maxaa keenay dabdamis ma weydiin baaniga dabdamis waxa way Hormuud leena soo gurmad Hormuud oo maad celinayna waxna maamul degmo oo maad celinayna meeshan kama jirto dabka ma saacado badan miyuu socday khasaaro nuucay hayaan ka dhacay
أفر ساعي حليلة أفر ساعي بر لا شن ساعة سوق بلاد إلا يلح ساعي قد دعوة سعود آه واحد بابا مقاوقنا عسيا كتير قاوقنا عسيا مش كبابين بس هو هاد نقولي مرلو ولا نسي نسمي واقع عسيب هاي ماشى تكلم ده بركة حوا تكلم ده إنه حوا ويلي تا واحد لقى مسوع لنا تابلي ما باقه هو درس ما هو كبر كبنادر يدور له سوالف ما هو كبر كبنادر وحاق عسنا إنه ماشى وإحنا يي خبطه دك مدا إنه حوا واحد ما هو أو كجر ملحن أو أدو في عن بركة ما هو كان قبل يا بناه بني وحوا ما هو كان حوا واحد وح لو بدل لا يا يو وح خبطنا اللي هن وح خبطنا مغنى ملها ما هم بنا عنصور يا شتي بلايين وريرين وهم بنا وضام ماشان مصيبة يا كده عادي حالة أباري مرك أفرتي بركي عمل يا دب كان ماشان ككعي ما شاء الله تبارك الله وح نسو قرمدي درسكي يا دلني يا ردي حافظة وان أمهد علينا بقول كيبو بقول وحالينا هر ليرة داتين يا مدينة واني ما تقل لنا إن شاء الله تبارك الله ما شاء هنتيا كوبا بعد عروينا كوجبتين شرقاما كوجبتين وحاسة كوجبتين إلى دكورون ياي واس وجدا إدينا كوركيسن حمد حسن أحمد رسالة تيفي تجمد الأركين لا يقبل كبنادر.